hay-adda uanabitaid oo maalmi u dambeeyey gobolka togdher ka waday tobabara ballaadhan oo loo qabanayey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka togdher ayaa maanta si rasmiga wax magaalada burca uga daahfurtay kulan wada tashi oo lagaga hadli doono in laga caawiyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya xarumaha barakacayaasha hage lagu hagayo inay dadkaasi bartaan xuquuqda aasaasiga ee dastuurka dammaanad qaaday tobabarkanoo socon doona muddo laba cashaa ayaa waxaa soo qaban qaabiya hay-adda un habitaid oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada burco ugu horreyna waxaa tababarkaasi ka hadlay dor cabdikanis saleebaan oo ah tababaraha bixinayay tobabarkani waxaynu maanta u fadhinaa inaynu furanno kulan laba cisho socon doono oo ah kulan wada tashi oo aynu kaga hadli doonno hage anunu u diyaarinayno ama aynu u curinayno in laga caawiyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya barakacayaasha hadday tahay hay-adaha dowladda dhexe dowladaha hoose iyo hay-adaha caalamigaaba hage lagu hagayo inay dadkaasu bartaan xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka iyo hay-adaha heshiisyada caalamiga xoqalisaanku u damaanad qaaday dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burcow cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo u mahad celiyay hay-adda u n habitite similaarkan ama munaasabadan qiimaha badan unuxurkeeda iyo baytul qasiidkeedu yahay xuquuqda muwaadinka lahaanshiyihiisa deganaanshiyihiisa wuxuu xaqu siiyey dastuurku qofka barakacaha ah iyo ka kale muwaadinkaah labadubayna xuquuqu leeyihiin lahaanshiyaha hantida qofka uu iska leeya runtii ka soo qaybgalayaasha siday iga muuqato waxay u badan yihiin shaqaalihi dowladda hoose waxaa kaloo weheliya guddoomiyeyaashii degmooyinka sida faadumo iyo wixii la halmaalaaba way ka muuqdaan meesha tababarkan oo qiimo badan oo sida la sheegay laga dhawaajiyay socon doono muddo labaa casho ah oo ah maanta iyo barito waxaan runtii doonaynaa in laga faa'iidaysto in wax laga soo qaado in lagu celiyo bulshada in muwaadinkaka quxuntiga barakacaha ah iyo ka kale hantiile magaalada degan ee isagu marka hore dhulkii lahaanshihiisa lahaa ay iskumid yihiin lahaanshiyahana marka tusaalahaan dulka laga soo qaado dowlada hoosa bixisa sifahaan u bixinaana waxa weeye sifaha qofka inta muddada ku qariran boqol sano onton sano lahaanshiyihiisa ah waa iska malawaal

waxaanaan doonaaa bulshada wixii halkan trrinka labada cashe markay inoo dhammaadaan lagaga faa'iidaysto ee la fahmo in lagu celiyo bulshada inteeda kale oo uu fahmo qaxoontiga qofka degan barakacaha iyo ka kale magaalada degan lahaanshiyaha inay u siman yihiin baytlkasiidkuna waa intaa aad iyo aad baa umahadsantihin maalin wanaagsan saasinwaxaanaa soo dhawaynayaa hay-adan un habitite oo runtii